مرك هل قبل يبرك على الودان؟ قد يا بره أربعة يورن يوحلو حرحانا يا لكن ما حرحانا لما قبل يوم هي كبدان بعد دور بيضا بدان يوحي سمال الهاتف طيب قاعد كون سدح ذي وهدي سدح هاري برب انت الأقليا وحين ما كان قادنا هدي دهان ايضا نفتر حلو الباهي انا عرفت لا سوحان قبائن اردوه بيض اسمع هذا الوقت قبل يدي تريدين لو سلايا هل قبل يبا لما قبل يوحي كبدان حتى دولت قبل يدي اترى dowlad goboleedada jiraana si unbay ku sameysmeen oo marxalada kala duwan iyo qaab kala duwan bay soo mareen dowlad goboleedada jira haddii gobolada qaybtoodna dastuurkii markii hore ayna qornaa oo ahaa laba gobol iyo ka badan waa waafaqeen qaarna ma waafaqsana marka waxaan oran lahaa si aan dowlad goboleed hadda jirta sharciyadeeda aan loo kuweyshin garay in hal gobol iyo bar loo daayo هذيك لو في نغمسة كوا هذا تشرو أو نسمي أو مدحلة إلا يراه لو دستور كي بيكوري ما تين أو دي بالو كويش غرينة مركا هل قبل يبرد بهذا ستاندر كوه هو سيء أي هاي ودول قبل يد كل سنة هنا شرعي ده كوه يستان جو أمدا هذا أي إنه كهل له إنه أي وحكسه قاري مركا هل قبل يبرد كهلو ده قد يا أربعة يورن يوحلو حرحانا يا لكن ما حرحانا اسمها الدولة دولة قبل هذه هي تراد الموسى لين ايانا لما قبل يوم هي كبدا بعد دور بيضا بدان يوحي سمال الهاد ايه دو هذا waa tii galiya dekerada oo doonay sahay dekerada dekerada baad caasimada ee waan ila gobol caasimada oo hoos imaada dowlada federaalka ama tan aan noqdaa meel kale aan hal gobol iyo bar bidaan iyo tilbi ka hadlay ala qaba ee haday jirtaaba gobolku asaasan hal gobol iyo bar marka halka in laga tixraaco waa qabaanagu oo intee la duubiyay dowladdaas dib loo soo dhisi maayeen in ayadii iyo wixii ka badan la yiraahdo waa qabaa dhismaha dowlad goboleedyada tiradeed waxaan rabaa in laba gobol iyo wixii ka badan wixii hore u dhacayna waaba dhaceen laakiin wixii had ka dambeeyo inaan adkeyno si hadhow aad loo sii kala jijibino inay saas noqoto dowlad goboleedyada gobol iyo bar waxaa la dhahay labo saddex arrintaas waxay u baahan tahay in aad loo fiiriyo ninkii iga horreeyay saaxiibkay bidhaan aa sheegay hadda wuxuu yidhi midaba gobol iyo bar ku dhisan in wax la dumiyo lama rabo haddii kuwa saddexda ku dhisan markii dastuurka lagu qoro hal iyo bar waa ay dhahaan annakana waa kala tegaynaana maxaa xal hooyaan ilaa dastuurkeeba ku qorantaa hadday dhahaan kuwa saddexdee war hadday saddex hal iyo barba inta la ogol yahay waxayna maan kala qaadana hadday dhahaan ayada nafteeda xal loo baahan yahay ani aragtidaas waxaan qabaa in aad loo hubiyo oo hoos loo sii fiiriyo aynoon cidgaara aan ku riixayn laakiin markii sharci la diyaarinayo marba dhinac buu u leexan karaa waa sax waa qabaa in wixii dhisnaa la burburiyo ma aaminsan haddana wax dhisan in la dumiyana ma rabno marka arrintaas ayada nafteeda oo talo khubaray u baahan tahay odayaasha dastuurkii ka shaqeynay khubaray naga fiiriya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah